gudoomiye ku-xigeenka xisbiga odobnimada axmed yuusuf yaasiin ayaa maanta gebi ahaanba si rasmi ah isaga casilay xilkii gudoomiye ku-xigeen ee uu ka hayay xisbiga odobo waxaanu sidaasi ku sheegay sir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta xafiiskiisa soo dhaweeye qalbi aan gashaday weliba xisbigii buu ka jeexay oo badhan buusiyey xisbigii kaasoo faysal waan saacay ka waan arkaa siyaasaddu fulintii xisbiga xabbaba ka mid a iyana waxay u tageen kulmiye kuwaas waxaa jira xaggii ugu caadka badnaa kulmiye iscaaridi jireen waxay u tageen kulmiye guddoomahooda iyo madaxweynahaba iyagana caloosha lasoo gashaday oo lama eegin wixii kala gaaray hore waxaa laga fikiraya waqtiga maxaad arkaa xisbigu urbuu noqday inuu ururka gudbo mudane axmed yuusuf yaasiin maruu ka hadlayay inuu gebi ahaanba ka baxay xubinnimada xisbiga wadub islamarkaana ku biiray xisbi kale waxa uu sheegay axmed haddaa iska warraban anu kulli xisbi kale u guuri maayo haddii dadku ay u xaman lahaayeen inaan xisbi gelayo bas xisbi dambuu aniga jaas iga banaan yahay ma jiro anu ku seeni waxaan ogowaya xagga guurjida state mar noqonaya abar hoskan gelaya insha allahu tacaala dee siyaasadda kulli waa ku jiraa siyaasadda hadday kuusoo olanto waa la baneeya si bal chaans dadka le turba wixii lahaayeen ay u helaan chaans ay ku baneeyaan ama ay ku helaan saa awgeedna waxaan maanta leeyahay ulugna waanu ducaynayaa waxaanan leeyahay guuyo gobonimo sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id ay kusoo bandhigeen nuqul waraaqeed ay ku qoran yihiin 22 xubnood oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga udub kuwaas iyo gebi ahaanba nuqulka waraaqdaasi u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga udub mudane daahir riyaale kaahin islamarkaana ay ku sheegeen inay ka baxeen xisbiga xubinnimadii ay ka hayeen guddida fulinta iyagoo aan hase yeeshee ku caddaynin xisbi kale inay ku biireen xisbiga siyaasiga ah ee udub oo baryihii u dambeeyey khilaaf xoog lihii soo kala dhexgalay oo horena garab uu hogaaminayo murashax jamaal cali xuseen ay ku biireen xisbiga siyaasiga ah ee ucid